afur macaan badana halkan kusoo diyaarinaya afurkaana ku dhahay wuu fudud yahay dhadhan fiican uu leeyahay marka ugu horeysa waxa u baahan tahay rootiga ismariska ama slice-ka laba xaba soo dul saaray waa fidinaya dib galaasa soo qaatay qaybta dhaxa ka jaraya inta soo hartay geesahan waxa sameynaya wax yar oo minti iyo wax yar oo filfil inta ku darashiiday waxa ka dhiganaya rootiga qalalan meel dhiganaya waxa soo qaatay ukun waxa ku darsanaya wax yar oo caano si fiican isku soo qasay xabad kale ukun gadaal kaga darsaday caano way u kala go'een kadib waxa soo qaatay rootiga soo jartay ukunta caanaha si fiican u soo marinaya labada dhinac kadib waxa sameynaa rooti qalnaadan dusha ka marinaya marka soo dhameystay ka bacdi waa duwaya dabka qarnayna waa dab aad u hooseeyo saliida marka hore waa iska sii kululay marka xoogaa dabka ku saarnaad waxa sameynaysaa inta soo qaadatay saliida dusha wax yar kaga shubeysaa waxa la rabaa sida burka oo kale inuu kor u soo kaco dhaxdiisana ay banaanaato qaybta hoose markay soo karto dan qaybta kor u rogaya marka uu diyaar soo noqdana waa kala baxaya waxa sidoo kale diyaarsanaya waxyaalihi rootiga dhaxda ka gali lahaa waxa soo qaatay basal xoogaa soo shiilaya waxa ku soo darsaday chicken markuu soo shilmo waxa ku soo darsaday kadib barbarooniyaasha kala nooca iyo karoota soo hoolay kadib haddana waxa ku soo darsanaya xawaaji isku dardar iyo wax yar oo filfil ah iyo waxa kale ku soo darsanaya xawaaji loo talagalay chickenka xoogaa yar oo cusbo ah iyo kajab ku soo darsanaya sidoo kale waxa jeclaystay inaan ku darsado jeexli midhanaan hal qaando waxa ku darsanaya cream cheese hadaan helin coconut cream ku bedelan kartaa labadaba meel kasta way yaalaan kadib waxa jeclaystay inaan ku soo darsado mozzarella cheese option waa labadaba hadaan helin waa iska dhaafi kartaa hadaa jeclaysato xataa waxa ku bedelan kartaa mayonnaise iyo kajab chickenka iyo qudaartaadana waa soo diyaarsanaysaa markaas oo dhameystay ka bacdi waa kana ila arka rooti day soo dubay waxa laga rabaa saas inuu dhaxdo u banaan salaati iyo qudaartii soo diyaarsada dhaxda ka gashanaya afurkan waa da family u sameystay in laga soo duceyn doono please akoonka kor loo qaado fiidiyoo badan faa'iido leh oo idin soo wada ee page-ka furaha la soo dhaho waxaan ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo soonkeena iyo salaadaheena bisha ramadaanna kuwii loo naxariisto oo dambigooda la dhaafo oo naarta laga xoreeyo inuu ilaahay nagu daro